وانا اللي جوجلستي ان ايضا اي اخرين مالين كاس ايا اقدم بي حنون ايو مشاكل ايو مقرانة ساي عجز وحلا يراهدو مالين كاس ايا اقدم بي سي هدابا ايضا وان مجربات وان الاتجابي وان هل ايات بقول جر لقا اخرين ايو وحال اخرين ايا سرادي عشق كديب انتاذن سيحانين كهر ربي شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أحبتي في الله كسودا وهذا الشيخ ريمي شانل وحان دين ليه ميل كستو اد جوكتان دل يو ديباتي يو دا كستو اد جرتان يري وين يقف كستو اد دين رك يو دمر الله سبحانه وتعالى وحان دين كغبر يايا عمر دير عبادة ليه الدنيا ميل سن ليه آخر جنة ليه نوين سيدا مانتينا آمين آمين آمين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا سهل مرادي ومراد المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أحبتي في الله كسو دوادا فيديو عصب يموقال عصب ما انتو حاندين سوجيدين آيا هل آيات وكمت أه بقلت واني أفرت قرآن كريم كأه هدي آت كأخرسو بقل جير الله سبحانه وتعالى وكو كشف هايو هدي آت هاي قفل سحري oo sixirkiisa meel loogu duugay ama guriga ha ahaado ama magaranaysa meel kale ha ahaado Allah subhanahu wa ta'ala uu kashifaayo ama Allah subhanahu wa ta'ala uu soo diraayo wax sixirkaasi soo saarayo haday ahaan lahayn xayawaanada oo kale waxa kamid ah digaagada oo kale ama doorada qofka sida uu yaqaano in Ilaahay ayaa ku soo diraayo meeshii lagu duugay ayay faagaayaan wad arkaysa ma waxa kamid ah bisad oo kale oo rabto in magaranaysa meel ay xaajadeeda ku gudato waa dareemi kartaan bisadu intaysan xaajada gudanin ka hor meel ayay faagfaagataa markaas ka bacdi ayay magaranaysa wixii xaajadeeda ahayd ay meeshaasi ku isticmaasha dabadeedna way duugtaa saas oo kale Allah subhanahu wa ta'ala bisadaas inuu ku soo diro ayadoo faagayso ay soo baxdo ayaa ay dhici kartaa waxa kale oo aad ku arki kartaa in magaranaysa in gurigaaga oo la xaqaayo ilmahaaga ahaadaano ama ba adiga xataa ahaw adiga oo meel waligaada xaq aadan isdhihin ayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala kugu ilhaaminaya adiga oo xaqaayo ayaad wixii aad arkaysaa ama ba ilmihii oo soo xaqeen gabdhahaagi ayaad arkaysaa ayagoo wax ku keenay wax ku sidaan ay ku leeyin hooyo waxaan ayaan meeshan ka soo saarnay ama waxa dhici karto ciyaal adiga aad dhashay meel ay ku ciyaarayaan iyagoo yacni godod iska faagfaagayaan inay soo saaraan ayaa ay dhici kartaa amaba waxa ay dhici kartaa in Allah subxaanahu wa tacaala uu riyo kugu tuso yacni markaad soo toosto si toos aad u socoto aad u aado meeshii aad uga soo saarto amaba Allah subxaanahu wa tacaala riyada dhexdeeda lagugu tilmaamo aad hadana sidaas aad ugu tagto ama waxa ay dhici kartaa in Allah subxaanahu wa tacaala adigoo iska joogo meel aad ka shakiso aad dhahdo meeshaani armay waxaas ay yihiin Ilaahay ilhaamintiisana aad magaranaysaa aad ku waafaqdo markaad meeshii aad fiiri isdhahdana aad aragto iyo wadooyin kale ka sii badan ayaad magaranaysaa aad ku ogaan kartaa ama asaga soo saari kartaa sixirkaasna waxa weeyaan waa sixirka la duugo iyo midka magaranaysa loo yaqaano marshuushka amaba midka rusheynta loo yaqaano meeshii rusheysneed yacni waa lagu tusayaa waad ka wareeganaysaa amaba meeshii lagugu rusheeyey ayaad magaranaysaa arkaysaa kabacdi waad ka taxadiraysaa amaba meeshii lagugu duugay ayaad arkaysaa amaba xitaa waxaad arki kartaa ama lagu tusayaa Allah subxaanahu wa tacaala riyo kugu soo diraayaa qofkii ku sixray ayaad si toos ah lagu tusayaa ayaad u arkaysaa macna amaba ha ahaado qofkii yacni ka dambeeyey inuu ku sixro amaba qofkii loo tagay inuu sixir ku isticmaalo waa arki kartaa waa tilmaamaysaa waxaad leedahay qof caynkaasa madow oo magaranaysaa buuran oo sidaas ah sidaas ah sidaas ah waa tilmaamaysaa adigoo xataa aadan aqoonin qof dad uga sheekeynayso wuu soo xusuusanayaa qofkaasi waa la yaqaanaa heblow heblow waaye ayuu leeyahay
marka intaaso idil ayad ku ogaaneysa aayadan waa hal aayad kali ah aad ka akhrinayso boqol jeer wadaba goormad akhrinaysa iyo qaabka aad u akhrin lahayd iyo magaranaysa xilligaad akhrin lahayd iyo waxaad ka hormarin lahayd ayad fiidiyowgan ku ogaan doonta insha Allah bin Allah al-Karim hadii aad ka heshaan waxaan idin ka codsanayaa like inaad magaranaysay sidii roobka aad inooga yeeshaan subscribe aad noo saartaan nagu soo birtaan gambeelkan aad furataan si ay idin soo gaaraan wax kasto cusub ee aan soo gelinayno insha Allah bin Allah al-Karim sheertana ku qabtaa si aad u heshaan addaal cala al-khayr kafaa'ili أحبتي في الله عيدي أيان ستوسة أقود قلايا مركو هرا واحد سمينيسا أنت آذان سيحانين آيات واحد تكنيسا لبركة لباس ركع واحد كومة عاويسا أما بلي يره ذا صلاة الحاجة حاجة آيات اللي يضحي إن واحد ربطة سحرك لغو آسي أما با عندك سحرتي أما با ماشي سحرك أكوكو دوغاني هاي أما با سحرك روشين تا ماشي لغو روشيي أما با يعني وحياواس إن الأوقات آيات ربطة لبركة آيات تكنيسة و الله سبحانه وتعالى إن أد ويدي سني ست كذا شيء ذا إن أو كتصه سحركة إن مقرن إساي لغو آسي أما بلغو دوغي أما باقفك كسحري حتى هدي أد أباها انتهي واد أوقان كرتا الله سبحانه وتعالى واد ويدي سن كرتا يعني قابب بدن لغو أوقاتو آيا إجرتا qaab badan kale wa soo gelinay umad badan way tijaabiyeen way ku guuleysteen qaabkan ayaa hadirtaan tijaabo igu socotay waana lagu guuleystay waliba waxa la soo saaray sixir laba sano meel ku aasna dadkii meeshaasi yaani dhibaatada weyn kala kulmayay allah subhanahu wa ta'ala markii la soo saaray in aayadan ay akhriyeen ay magaranaysay riyo ay ku aragtay gabadhii guriga lahayd ee iska soo saartay maalinkaas ayaa ugu dambeeyay xanuun iyo mashaakil iyo magaranaysay ajis wax la yiraahdo maalinkaas ayaa ugu dambeeyay hadaba aayadan waa mujarrabat waan la tijaabiyay waan hal aayad boqol jeer laga akhrinayo waxaa la akhrinayaa salaada cisho kadib intaadan seexanin ka hor laba rakac markii la tukado oo salaatul xaaja ah ayaad magaranaysay qiblada ayaad aadismaysaa darkaaga daahir waaye insha Allah korkaaga daahir waaye goosh aad ku fadhiisidna waa daahir waaye ilaahay waxaad ku baryaysaa afkaaga hooyo ilaahow itusi yacni dadka i xasdaaya oo magaranaysaaye aan ka shaqaysan la ahay aan ka dhaqan la ahay reerkayga wlaadeyda aan ka korsan la ahay aan ka dhaqmi la ahay yacni zawjkayga aan ka yacni magaranaysaaye aan kula heshiin la ahay jiiraankii jaarkii qaraabadii ehelkii aan kala heshiin la ahay yacni xanuunkan yacni aan caafimaad aan ka heli la ahay ilaahow cidda saas i yeeshay iyo waxa la igu yeelay ilaahow itus ayaad leedahay intaas markaad adi ilaahay aad ka barido kabacdi aayadan ayaad akhrinaysaa waxaa kasii fiican inaad weel aad soo qaadato aad magaranaysaa tahliil aad ku tufato ama cashar aad ku tufato qaarna aad ka bato qaarna wejiga aad marsato axsan waaye waxaana la wadayaa muddo isbuuc ilaa iyo ugu dambeyn 21 casho si aad magaranaysaa si kaamil ah aad ugu caafimaado 21 casho ayaad wadaysaa waa 3 isbuuc weeyaan waa 3 toddobaad waaye kamana caajisaysid salaada cisha kabacdi jiifka ka hor ayaad samaynaysaa 2 rakac oo salaatul xaaja markaad tukato ilaahay aad barido aad ka barido qofkii saan ku yeelay ama wixii saan lagugu yeelay inuu ilaahay ku tuso kabacdi ayaad aayadan akhrisanaysaa hadaad tahliil ku tufatana waa axsan hadii kale keligeed aad akhrisato waa okay iska seexo allah subxaanahu watacaala maalmaha ugu horeeyo maalmaha ugu dhexeeyo ama maalmaha ugu dambeeyo adiga muddo 21 casho gudahooda ayaad arrin mucjiso ah kala kulmaysaa aayaddii ayaan magaranaysa idin soo gelinayaa la socod wanaagsan waana idin soo qorayaa waana akhrinayaa waxa ay tahay suuratul ancaam ayay ku jirtaa aayadda 75-aad amaba aayadda 75-aad weeyaan suurat ancaam ayayna ku jirtaa waxa ayna tahay wakadalika nuri ibraahima malakuuta assamaawaati waalardi waliyakuuna min almuuqiniin وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين هذا سيدكو على علم النساء لا يبقل جر إن شاء الله بإذن الله الكريم إله وكو شافنا وكو عافنا يا انت سنقصو قبقبينا يا وحان هلي نفي شداني كأهذين الله يقدافو وحان هجاجي نفهمنا الله حقيسي كأهذين الله نقع جرسيو والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.